Gudoomiyaha degmada Xudur oo deeg hoole ee ku wareejiyay ciidamada hoogga dalka ee guutada sagaalaad. Gudoomiyaha degmada Xudur Umar Abdullahi Maxamuud Umar Atu ayaa geega deeg hoole ee ku wareejiyay ciidamada hoogga dalka Soomaaliyeed ee guutada sagaalaad ee Giibtali Xidmad oo fadhiisa Makkale goobaha ku galaw duleedka magaalada Xudur, isla markaasna shacabku ku ilaaliyaw dhibaatooyinka maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab. Gudoomi Umar Abdullahi Maxamuud oo muhiimad gooni ah siiyaw sugidda amniga iyo la dagaalanka kooxda argagixisada Al-Shabaab iyo geeka ciidamada hoogga dalka Soomaaliyeed ka dhiirigeli, sidii oon ku goonta waanay oon fadaayaan intii argagixisada Al-Shabaab iyo ku safeeyaan deegaanada gobolka Bakool oo dadyo ku barakacyahay maaljooyo hoolo joono ku dhaahaya. Gudoomiyaha degmada Xudur oo wareejinta deeqda ku dib hadalo dhiirigelin aan jeedi ciidamada yaan ballan qaaday intii maamulka degmada Xudur si dhow uu ku wargaba doonay ciidamada, mayba sidoo kalena ballan qaaday intii ciidamada ka shahiidi iyo cadowga la dagaalamaw ehel joosi gooni aan ku wargaba doonaan taliska guutadana maamulkan gudbiyi doona liisaskii ciidamada ka shahiidi iyo cod difaacaw dadyo iyo daljo. Ciidankii hoogga meelayo difaacaga oo meel eraayso oo ku jiraan degmada Xudur oo iyo adawgu ku difaacayaan yaha booqane maan koyna intuuna dhiirigelina hooli oo hayaanna ka dhiirigelina maan sheegnayha ka maamul ahaan tumug neef oo erin aan sheegnay oo si iyo meel eraayso geekan ka qadayaan unan iska la wada qadayna un dhamba isla jarna tumugneeferin aan sheegnay unoonka talagalna intuuna ka dhiirigelina waayo dadka difaaca ka jar hooleed muhiim ay ahaayeen bulshadan dadka adawgu ku difaacayo amiin anta ka jaran gee inta ka jaran iriha ka dhiyaasa roobaha ka dhiya walkasiha ka dhiyaan laakiin oo intuma ku tabaayaan hooli oo dalkan oo lan egmaday oon dhaaradana suubihayaan uneen wala nin ku baahan yihiin maybu ahaan shacab iyo maamulba anti hoola ciidamada hoogga hayaan antiuna ka garab surugna ka dhiirigelina ka ammaaqna walaayo sameeyaanna aan sheegna intiuna ka ganacsanna maybu ahaan lankii difaac ka jaro magaalada banaan jiifo mase fadhiyo hamii iga surunno roobkaa ka dhihayo iriidaha ka dhihayto ka baahadahayo ku oomahaya antaas dhan soo biyahaya shacabkan adoo koronku kooyay ayan koyne shacabkan difaac dartay aan soo biyahaya eed iyada mayninku mudanyay antiuna aan mahadnaq mahadnaq bilaaran yaninku yanoo mudanyay eed iyadan aan maasinyay meel kasta iyo roogan ciidamada hoogga qof kasta oo hool shaqo hool qaranka jaro shacabkan dartis hoolanka jaro intii adawgan ku difaaca mise la dagaalam mase dhagarti ku ilaaliya oon surun eed iyada aan ku mahadnaqaana maybu aha dadun eed aan ka kalsoonu ciidamada dadun markasta un rajeyno intiinu markasta garab surunaana haan iwal ku badan yanoo mudanyan laakiin mayl eray lamba intiis oo gurunta taalutay atak ya ka tawaasay lere may ba lan bulay oo usmudaasay awood ya suubi maamulka degmada Xudur isin boogdin tabarsaatay una hata geeka oo una hata may ba weena una hata leena male laakiin walantu ku roon hadii Ilaahay rano rajaysan hatam soo neeb aragayna darad markiina oo keelooyinka meelo magaalada ku baara una maraani ciidamada oo meelada difaaca ka jaray una is aragnay may ku balan qaaday intaan aan kooy doono balanqaadkiya qayb ku ata may kale aragnay meel eraayis meelo difaaga ee anti oo may bu aha xilliga roobka waliyo roobku galay anti oo haysan hadii Ilaahay er taasna meel eraayis waa ka maamul ahaan iska nagadaan waan wala ku qabadaan hadii Ilaahay er eediyadan maasantin ciidanka una garab istaag oo buuha yaan suubiyaan hadii Ilaahay er maamulka degmada noo afjo ka hadalow ciidanka hooga garab istaag buuha yaan suubiyaan may fadaane mayl erays anti una ogaana dadkii haliyeydaha ay geesiyaalka hay oo dhumadan oo shahiidan familidii iyo ku tabeen tali urrada Italiya guutada kolayni la rooga tali may osadaane familkii dadkaasi ku tabeen antina hanin lis garay nahanin qor nanin sheena ka maamul ahaan xafiiska nin gisheena mayl erays dadkii dhumada iyala ku tabeen waalida ku taban walkasti ku taban dadkaasi ku wargabo fadaayaan adoo taliya guutida ee ku wargabo ku fadaayaan unoo maamule ku wargabo noo fadaayaan shacabki qof kasta oo mas'uule ee ku wargabo ku noo fadaayaan waayo
taliyaha guutida sagaalad ee geebta xidmad abdii maxamed aamin gagaala oo gudoomiyaha deegdu kul wareegi ya sidoo kale aan mahadnaq imaamulka degmada ugu horeen waxaan hortaro ilaahay wa mahadle u mahadnaq lagayna gudoomiyaha degmada soo boqoshada uu na soo booqday inta uu gartay inuu maanta ciidanka la qadeeyo intaas oo arayna uu u keenay aad buu ugu mahadsan yahay ka badanna waan ka rajaynaynaa inta kale uu maamulkaana haddii waxaan ka rajaynaynaa in ay ku soo daydaan waan ku mahadsanahay kormeerkan dhiirigelintii iyo wareejinta deeqda hoolamayba ku weheliyay taliyaha guutida sagaalad ee geebta xidmad ee ciidanka hoogga dalka Soomaaliyeed gaashaan la dhahe abdii maxamed aamin gagaala iyo taliyaha ururka kontoni koowaad lamixidag la deerow xasan maalan iyo tali ururyaal kale iyo hogayaha dowladda hoose ee degmada xudur aadan maxamed isaaq tv radio dowlad goboleedka koonfur galbeed magaalada xudur